joogto cadowgu noqon waayo qof kale noqdo qof baan dilayay qofna waan dilay. Waxa weeye marka sharciga islaam haddaan ku hadlanana de sharciga islaamka ee qofka dilay haddii sharci kale lagu hadlayana baab gaala loo baari karaa shay wax dili kara haddaa qofku shay wax dili karaba haddaa qofka kama waxaa la yidhahdaa baskolod baa sidatay ama qori baa sidatay qof bay kaga kacday xabad qof aadan xabad aadan qori ootee ku saara baa gacanta kaaga dhacda adoon uba qof baan dileen laakiin qof ba qori baad soo qaadatay xabad baa raacisay qof baa ku taagtay baa ku riday waa ku dhuwo inaad qof dishid baaba ugu riday waana ku dhufatay waana ku dhintay maxaa meesha yaala marka qof kas waa meesha taalla waxa weye marka walaal waa maadsan tahay cabdulaahi aad cabdiqaadir aad umaadsan tahay guuleyso brother aad aad umaadsan tahay aniga binaamka waxaan u malaynaa qof walba ra'yiga qabtaa laakiin aniga waxaan ka hadlayay ra'yi maahan waxaan ka hadlayay sharcigan ka hadlayay nidaamka sharciga waafaqsan ayaan ka hadlayay laakiin qaabka loo maarayo dulalka hadda xasashe maxamuud u dhacay ayaanu eedaynaynaa keligiisna ma ahan runtii haddii la fiirso nidaamka xataa maamulgoboladu xaq uma laha laftoodu inay sharciga ayagu laftooda gacanta ku qaataan oo ay dil ay fuliyaan oo ay madaxweyne isagoona saxiixin dil in la fuliyaa sharci maaha xasashe maxamuudna runtii tan waa runtii mid runtii la dhihi karo qaabka dilalka loo fuliyay labada dilba oo hadda u dambeysay waa laba dilo runtii qaab ahaan aan sharciga aan ku qurxoonayn nidaamka sharcigaan aan waafaqsanayn dedejintooda cadaalad ahaanna ma aha cadaaladuna waxay u baahantay dadka inaad uwaa siman tahay oo aad cadaaladuna waa shayga dadka deeqaba haddaad aragto dowladnimo haddaad doonayso waa inaa cadaalad jirtaa cadaaladaad weydaa wax jiraa ma jiraan halo magacaada inkaa joogta bay ha walaal magacayga waa jamaad waa ku salaamayaa jamaad kusoo dhow barnaamijka halkaa joogta ha waxaan walaal joogaa maxaa la dhahayay wadamada yurub meel kamid sweden baan joogaa waa ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha oo dhanba walaal waxaan waaye maxay aheedete waxaan dhegaysanayay inaad ka hadlaysay maxay aheede dilkii la dilay allahu naxariistee dable caydiid marka waxa waaye wax xoogaa waa ku dhegaystay cadaaladaad ka hadlaysay madaxweynaha in uu malaha uu yiri atri maxay aheedete wuu ku qaldamay in la toogto exactly caydiid oo xirnaan shan sano runtii horta cadaaladda waa wax fiican qof walbana inuu cadaaladda ka shaqeeyo waa wax loo baahan yahay madaxweynaha xasan sheekhna waaba ninka dhan oo loo doortay waddanka inuu hogaamiyo oo dadka waa cadaalad uu ku xukumo ma fahanta laakiin hadda arrintan dhacday caydiid wuxuu dilay wasiir saraaji marka maxay aheedatay maxkamaddii xukuntay laba goormi ama aqaan iyo saddex goor waxay tahay marbay abiil ay ka qaateen waxay ku xukuntay dil toogasho ah wuxuu ku xirnaa shan sana dowladdii maxamed cabdulaahi farmaajo xabsiga ayuu ku jiray oo maaragtay lama toogan marka hadda xasan sheekh markuu yimid oo maxay aheedatay dil toogashada maaragtay lagu xukumay lagu fuliyey adinka waxaad u aragtaan inay cadaalad darro tahay laakiin ninkii nin dilo in la dilo diinta islaamka qabto qur-aankeennana kariimka way ku qoran tahay muxuu cadaalad darro ku sameeyey madaxweyne xasan sheekh waxaan rabaa jamaade waxaan aniga ka hadlaya nin kasoo shaqeeya ana hay-adaha baarista dembibaaristan kasoo shaqeeyey nin boliiskan ahaa dhowr iyo toban sano baara ahaa dhowr iyo maaratay dhowr sano adiga ilaa toddoba sano baarad ayaan ahaa baayo waxaan ka hadlaya wax brosijurka sharcigu ayaan ka hadlaya qof markii la dilayo waxaan kusoo qaatay shan sabood dil dhamaystiran dilku waa laba dil dil kutalagala iyo dil aan dhamaystirnayn oo aan kutalagal u dhicin kutalagalku dilku markuu u dhacaa waxaa laga rabaa inuu shan shuruudood soo buuxiyo adaan caawa jamaadi ku weydiinaa mar labaad bal dadka aan la socono barnaamijka bal hala qabsaan shantaas shuruudood oo u yaala dalka nidaamka sharciga noo yaalla ayaan ani ka hadlaa wuxuu ku leeyahay waa in laga helaa qofku dilay qof waa in laga helaa shan shuruudood kaasa waxaa la dhihi karaa shan dil dhammaystiran ayaa la dhihi karaa kow waa inay jirtaa labada qofood wax ka dhexeeyey taasoo sababta in mid ka mida caroodo kaasoo caradaas ku kalifto inuu go-aan ku qaato inuu qof dilo kaasoo kadib dhegeyso marka kaasoo kadib adeegsa dhegeyso aan ka baxnay
كاسو كدي وعليك سدا قرب قرشينا قرتي حل قل دلاء كل من الفرية إسلام كاسو أنت صو فرية هذا روح على قربه إنه هذا الروح عص روح عفمات قل قف عفمات قبل أنت صو نص ميسه تلفت هذا إنه عفمات قل هذا عاوك ودينا سيراجي وزير سيراجي نلا نروح وخبرتود في الفرعون وها ويل كانوا ويل حوس أسكريه ومارت إيش قال نين وردي كا استافكا لبدو ذو لبوا واحد نحمر الكران أما صاحب واحد نحمر الكران مكرم مغطى إن ما يا ولا الهرت وحوي الهرت كفير أنا حاكم كي عو هن حاكم هن أقول لنا لبوا هالسنين لبنا واحد نحمرين مكرم مغطى وما يا شو بس من جفت إيه لبوا هالس عرق نحده كتلة تي واحد نحمر درتود مكرم مغطى ما جرت ماي مكرم مغطى عديد وصاح جورجيز كسر توصي وشغل صباح سكري استافها إنه قان خو سوقات هبل سودي إنه قرش ساس وقان خو جاري مية مش سكجر. مايا نبو ورديكا. ماي. أوكي. لكن هو هامش كسب هذا إنه دلكي جانتيز صاب صدي وجانتيز وكبه هاي رصاص وردي أي عديد رصاص وردي تاسع هنا. متى دبوا دم بسويته. وصح. عفماتك عفماتك عديد ما في عيا وفي أنا إسكت أصلا أنا عبادك سمع كريم. شنتي شروطات أو لجربي لواك كمية أيو أيو عيد بوحي هلك سدح كمية أنبوحين مركا مركي شن لجدي لقيمين أو حلاق قيمين عتة شنتا بناشها صي لج أيو حلا إياه مركا حتى هدي أفر لجهله لكن مدل جوايو تصالحهم هدي لجهله إنه أهانين لبرن وحكة عيسي عركة دلتي عردي جوان قاتي نكتو دلو هذون عفمات قبل وحيو دم بوا وحمشك وحمشك بحوا وديلان وديلان مستري أبو أنا كارو سراجي سراجي وقصينا سراجي والد دلي نيم عديد بعد دلي صح صحيح هو لسكم دي دنا لكن نيم بنين دلي دانس كار حكومة وقاه كيدوا لكن شروطه عديد دلك حكومة تسناي من نبى شرعيين ما قبوا هديد دلك حكومنا نيك حكومة قاديجا هنا أقولاني نو جيسي إن سابك الأوجيين ما جرن كرو لكن قان كقدم بيا قادم كقدم بيا مدحينا مدحينا على غيره إنه قان كقاط قان قاشد مدحينا وقاتنا قان قدم وها أدلي ومرك أوكي ولكن هرت ما هي محي هذا التي هذا الله أبو حكم ذها إن إنه عافي ما تقبل هرت مذا كل شيء جاية إن عيدين الله الرحمن الرحيم من هذا نقص يقول دنتي إن إلهي جل ذي فردوسي ذا كورابيو إن ولا الهرت قف إنه عافي ما أبو حكم دليل إن سوا شق oo subaxdi shaqo u yimid oo shaqeynayay oo inuu caafimaad darro ma ka diidanay kul caafimaadku wasku raacsanaa dilkiir waa fuliyay laba soo hay aan haya bis okay okay mad idigaysay dhaqaatiirta ma aysan sheegin uu ninkan u maaragtay uu ahaa dameente dameente waa taqaana wuxuu yahay in uu u helsa uu qabay macnaha maskaxda si kiiska quuqdo mar inuu qabay lama caday maba taagna hadda dad kuma jirta waxaan isku raacsanaa inuu ninkaas caafimaad isku raacsanaa okay mid kaleeto walaal waxa way horta wax walba qadar Ilaahay ku dhacaan in inuu ninkan uu gacantiis uu ku sawsado way u qoray maanta waxa dhigi ahaa loo qoray balse waxa way asiga gacantiisa ayuu ku toogtay Ilaahay subxaanahu qadir quraanka wuxuu ku sheegay in qofkii qof dilo loo qasaaso la dilo ama ay maaragtay dadka maaragtay in labada qabiil oo maaragtay ka kala dhashayn dadka ay diyo kala qaataan haday dadkii ninkan ka dhintay ay diyada diidan haq waxa u leeyeen in ninkaas loo qasaaso waliba diinta islaamku waxay sheegaysaa in ninka la dilay siraaji nin la dhashay ama aabihi ama adeerkii uu dilo oo ninkaas toogto ka argoosto ma fahan saasi diinta sheegaysaa marka anaga dad islaam ahaan nahay middeeda kale waxaan waay walaale waxaa loo baahan yahay horta sideedaba Soomaali hadaan nahay sharciga inaa ugu gaansanaano een horumarna waxaan u gaari weynay waxa way waa qabiil aa waxaan arkayay gabdh badan oo maartay qabiilka Habeelgir ka tirsan waliba cayir ah inay soo istaagin meedhiyahay ay leeyihiin anaga dagaalameyno waxaan leeyneyna waxa waa aqli darro waa wixii 91 nagu dhacay oo daarood iyo hawl loogu dagaalamay Soomaan garanin oo maaragtay 32 sano oo dagaalkeenu u taagan yahay maanta inta media la istaagnaa dhaw caasri raxweena leenayna horta waa maaragtay waa ku shaqo nidaamka xukuumadeena waa qaladan ku laakiin anuu aan xukumeyna nidaamka procedure madaxweynu ku saxay dilka inuu furiyo idagaysoo walaal horta hadaan dhameysto ay diid kamal nafweyn
تير دلي الله ورحمة الرحمين ما قال الدلي إني ساتير كل سوء هل تعاو حالك يابا إنا إناس لذا نكال مدو حالك يابا عيديدو عيديد سحيان ورا الصومالي أسكون مانا عيدا تسمح أصلا تمنت لكن waxaan ka hadlaa shuruucda nidaamka wadanka soo shaqeeyaan ka hadlaa sharci wadanka soo shaqeeyaan ka hadlaa si dib u baratay okay wale magacaaga muxuu ahaa ana ahmed dadanku magadeer am ahmed oo walaale i dhageysto ani qabiilka ma hadlay 4.5 kan aniga waxaan jeclaan lahaa maanta in laga baabiyo oo qabiilka oo laga baabo insha Allah waynu gaareen hadii Ilaahay yiraahdo laakiin hadda adiga maasha waxaad u soo dhigtay magaca madaxweynaha ayaad soo qortay Xasan Sheekh Cadaalad miyuu sameeyay baatri Xasan Sheekh Cadaalad ayuu sameeyay maxaa yeelay Xasan Sheekh waxa loo doortay dalkan inuu hoggaamiyo hadii maanta Siraaji ilaahay uu naxariistay maaragtay ay u dilay ciidid gacanka gardarna ay ahayd oo ilaa intaan ogaa ay reerihi ay dhaleen ay u taagnaayeen in cadaalad ay u taagnaayeen oo cid wax u qabtaa la waayay oo shan sano iska xirnaa maxay ahaadeeyay in ilaahay waa kuuroon yahay in kaliya raad ciidid oo ay yiraahdeen marxaana xukuma wadanka farmaajo xukuma cal waa farmaajo taabo hadaa taabto daarood yahay waxay noqonaysaa kadan furso madaxweynashu ay wuxuu siixayaan dilka loo siixay dilka sida sahal dadka laftooda oo sida sahasha u dhaafsinay aad iyo aad u dhaleysana tan maana tanana sharci kama saaray qof kasto sharci taqaan tan way fahmi kartaa in dilkan uu dil qabiye yahay qof kasto sharci taqaan xaqiiqo waatan qof kasto sharci taqaan dil la waydiyo xaqiiqdiisa dilka sidda mister macaa waxaan jeclahay nimanka baariyaasha CID da caawina qadka soo galan qof kamida aad oo maasta jamad ka ma cilna waqtigaada qaaliga baa maanta aad ka ma cilna هوا دبا فهمين احمد من انا الدفاع وراني لو مرحومه انا مد على من سي دقاج سما هذا كورن وكاله برنامج كامل لميد الو السلام عليكم ورحمه السلام عليكم اباي مقعد هلكا جوت فايسه نيروبي فايسه الله عيسى فايسه برنامج خلاص طاملنا والله صعده ما شرد احمد افهم لا انا كصعده هي adi horta dilka kama soo horjeeday waxa ka soo horjeeda shuruudihii ma la maray baad ka hadlaysaa ah ma la marin waay aniga fiiri madaxweynihii hore wuxuu u tagay dadku waxay u maleeyaan in aad dilka ka soo horjeedid ah horta labada nin oo aad ka hadlaysay way kala yihiin ninku macallimo u doodayay ninkan ninku macallimo u dooday inuu ninka dilay kasna u dilay wuu qirtay wuxuu yiriidii hadii la rabana waa bixina hadii la ii qisaasana dhin ma jiro dhahay soomaa ها كاس ما بدي دلها قابك قاب فيري في قابك وحان كسر جدة قابك من كل كل دلها يو وأهل دي سلوك يسيو ودك ميل وهل يطول تاجر تا ها قاب قابك سان كلا عمد ويلي بجانس يسيو رفع وقاطع وقاطع قصو إذا جيسو وحية وحية إذا جيسو نكا وال حكومي لقي يا بينو أبها لقي يا بين دين لقولها لقي يا بيني وح كفر قصنايان وحال ربي إن محمد سيد برا ودكم ركوت وين جري dadkoodu ugu yeeri jiray dardaar mu dhigi jiray sa u maleeynaa saxwa saasay dardaar ay isnaa ku sharci ga saswa ina qofta dardaaranto dadkoodu ugu yahay maalinka waxta ay yihiin ku dilaan qofkay qaflad ku dilayaan hata warqad dardaaran ay ka qol jireen marka waxa la rabay in familka wiilka uu ka dhashay haduu naag leeyahay haduu waalidkiisa nool yihiin haduu familkiisa nool yihiin dad kamida uu la kulmo aan la dardaarmo dardaaran bixiyo jaanisiyaan qofkoodi ka bacdi iyaga waxa gacanta ku haysay inna kama xogaysay marka ay dilaan waa ku soo haray ciidid ciidid horta reerka wiilka horo laga dilay anaga dirsa ahay maalintii habeenka la dilay guriga soo horjeeday deganaay axmed aan ku warama oday waayelo indhala islaan xanuunsan family iska dhibaateysan uu isaga indha u yahay bay ahayd qadar baana ku dhacday ma garat Abbas ilaaba oo qadar cunug yar oo Kenya ku kor u aha inuu xagga tago oo waliba shaqeysto buu aha markuu halkan joog inuu xagga tago waqtigiisa dhamaatay ninkan gacantiisu ku baxay laakiin aniga waxaan ku ogaa Axmedow familka ay diid ka soo jeeda hata inay ka jiifsadeen ma garat ay in badan waan waan raadin qofka bini'aadamka walaale waxba ka dhintay abaa ay waxaan soo dhameeyay muuqaan fiiri ma xasan imaam muuqaan maya fiiri madaxweynuhu madaxweynuhu waa sharci ilaaliye dhageyso ay diid familkoodi wiilkan way ka seexdeen marka hore dhageyso way u imaadeen way ka seexdeen laakiin waxaa laga rabay Xasan Sheekh inuu sharciga islaamka horta saddex maxkamadood baa xukuntay dil bay ku xukuntay ninkan horta qoriga markuu fiiqayay
إنك سمينا أبني أهين أو عبسي بدن كجرت أو عادو كنو ليا ينين مضاح أو إلالين هاي قاريقا أن ويبيل كان قدري لأردي سيو ودي حبادة إنتو في قيل كوري إنو أليس شرعي إسلام كأبان ديو حسن شيخ محمد ساسا أو في إلاد أو ولاد أو فريسيو فميل كنين كان أويارو فميل كويل كان أويارو شرعي على إسلام كنين ديو يستو أحمد أنا وكل فكر كي تاسان ديه كرا ميما؟ فايسة مدعوينك السحولية للتليال أرماع شرعي أيولي محاوعي مدعوينه وحكست وحكست كما هيستو فكر في عن كما هيستو وأنه هذا التيال الشرعي مركي وحواسه كان سوف صارا التيال الشرعي أو النقضة أرنتها سدرية تصارا مدعويني أسي كوري كما ديرن منع ونصمينين سابتها وحا وأركي دبدوليلا كم غضي ها فيري دبدوليلا كم غضي المدعو كوشي دل كانوا دبدوليلا كم غضي أيام ماشي كم غضي ما أحمد ويل كان محكمة ذا حكمتي فمي الكيرير كويل ككتش شوي ديرن مق إني قاطع وحدين أنا كمق مقاطع نكه نلو ديرو إسلام بان هاي شرع الله نقدان لنا إسلامي أنا جا فايسة هدي لي دي بلها فمي الكويل كان وكذا شيء يفهمي الكنيكة وكذا شيء أنت سكانه أن شرع الإسلام كي ولا هذا نقدان وراح بتجربة مدعينه فرصة شرع أبنينا جيران كوري فرصة شرع أمريكا أبنينا وحد عيسى كوري مدعينه أديك أحياء وحد عيسى قف بعد دل وحكمه ديلك أبو حاب عد إني سر عديمها ماشة كم غضاه أيان قوتنا ما يسترنا إنسان هين ديلك أسهر لو جمدك دقو وحاجر تكفير شبرا وحاجر تهوبين برا وبن آدم بحكمك بن آدم كلام فيش ولا حكومي هذا ترى حكمك أتكون جدا ترى ديك الأضر وحي كحنو ما أنت فير بقول كيس أتكون جوليس تا وح كحنو برا هل كيس وعد على درك قاد وعد على درك بح أما هل قف وعد على درك قدره أنا جمدي الدنيا كده سراج مدي الم ما تجنا لكن وحال الربع وحكس فسرات شرعية لين فسرات شرعية مدعونه ما مري وما أوصل مروه هدي أو مري وحكو عدين أوصل مروه حكو عدينه مدعونه شن شروطات أيا دلك لو حكم هدي دلك قادي أو حكم قاطي مدعونه أوليه أود أو دلكاسي دي بقول لقى أما أوليه دلك وكعفي أو يراد هرب بس أما أسك يعني ولا بدي برش أو عرفت نسيك الكحلي لو مدعونه جمرد وأود شرعي أيوة أصيغة مدحة أنا وحان كويري في رهورتا أنا وحان كويري لبدي فمي الأويل كان أكد وكد الشيء وحان لقرب حسن شيخ إنو وانوان كده هرادي إساقو مدحة وينا صومالي هذا العاصل أمد بسلا وحان كفاق مينا ميسا أقنون أنا حسن شيخ محمود وانا هين مدحة وينا قبسل هناك مدحة وينا تاسي كفاق مكرا عدالتنا أنا هل سؤالو كلاوا كويدينا هل سؤالو كلام كويدينا نمن مدحة oo ID familkiisa ka soo horjeedo waagii hore oo xukunka dilka lagu xukumay way ka hadleen falcelin bay bixiyeen waxa dheer ma dili kartid hadda markii la dilay xasan sheekh muxuu igu hadli waayay maya aniga dilkaas taas ani interest kumi interest aan ku ahay nidaamka maya waxa way dhigay hal mid aan ku sheega waxaan ku yiri markii hore oo farmaajo uu maxkamadaas ay xukuntay farmaajo ilaan masaxiixine niman madax oo hadda madax ka ah Soomaaliya inta idaacadaha soo istaageen waxay dhahay ninka lama dili karo hadda Xasan Sheekh markii uu dilay maxay uga hadli waayeen adaan ku waydiin su'aashaas anuu barbu ma hayo ninka sheegayso ma maqalba anuu ma maqal walaalay bal YouTube ka tiifi laakiin hadeeba jirto hadii muhtab ku taafiri madaxweynuhu qaladka madaxweynaha cida iyo reerka in ku raftaan ma qaladkan madaxweynaha sababtii iskale سيل ربا لو ماري لكن مدعونه قلد شرعي او قلواتن واما سنتا انت سنكار لنا بس ما هي إساقا قلد كاقل إساقا وإن لقال حساب تمام مدعونا لقال حساب تمام تاس عدي قويسكي وطالا إساقا قبلها أنه ويقو قلدين إني قبيل أتاقرية وعلى قرب إساقا حسن شيخ إني أتاقرية لكن إني حسن إني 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 معنا قوي ضد مساكينة يقول قبيل قارة يرحوين ودبوتي أحس قلدوا أنا حاطي شيخ عنك وذي كدلي عدالة الدرق وقدلي كودك دلي أسيقا رسل تاسا إنامك يا إساقا إني أجوانا وجوا سيقولوا كل حس كل حاجة جوا تاس أيوة ولا وما ستة وما ستة قولي سو ضد باب حيف فهم سنين هنا أنا جوا حبي فهم هنا أنا جد دفاع مرحون ك ومرحون ك حقوق أولها حقوق اللي حقوق اللي هاي وحقت هاي إن هدي أسكري قرن واي هديش فل شقاء أيو كوجل فل كان أكو جيست هدي فل شقاء أكو جل فل كان شقاء أكو جل سيدابو وجهه قلبك سيدابو أها وحال ربا إن لقيحو إن لقيحو إن لفير شروع إلا فير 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 شروع
ويلكي مال دويت هدا او معلمو دوداي وانين اوبريرا او ولي بنن حريص در او دلكي سحتا لدجال ما ليابي لكن وحال ربي ان ابو كاتيال عمر معنا ان عمر معنا محكمه محكمه هركل هركل دو محكمه المرسي مركا المرسي الان تاسو كينسا قطر كلي كينسا هلا والسلام عليكم برادر. عليكم السلام ورحمه الله. ولا المقعد يالك يا جوكت اضو ماسن جمعاله قوره حيل جمعاله برنامج ولا صوتها جمعاله جمعاله وفلن عادي عادي جمعاله وجوقه مقدشو جمعاله ايه عاو مدحوينها جمهوريتان فرق وكيستاي حق شرعي ما دام اني شرعي وشرعي شرعي شرعي قيانه وشرعي للشقي هيدا شرعي انا لسه شقي مركو وحان ربي بالعاوبل بالقرطان انا كيان محاك اقبح ايوه ورطه قرطه هاد كينتي وحاد بودا ان اذن دحدحات كاهي واقرت ان لو دليلين ان دريشن وحلو باهيا ان لقاطو وحاجة لي هديئة شرعية غان تهي وصالا وحبان سؤالا كاوي ديني يا عرمها الشرعي قادي وراليا ردوا في عن تهي عدالدو وماشي كليا مسكح ذا وعدالك لتكون اسكو اهمني كران وصح وحان دقي سنة يباهن يرو نكال إذا نحو عنك بحكمة الصلاعة وفيسبوك iyo wareysanaysa asna waxbu sheegay eelada daaciidinta Allah u naxriistay warbay sheegeen waxaan kaloon dhageystay Allah u naxriistay wasiir Siraj Abi oo meelo interview laga qaaday waan dhageystay waxaan sidoo kale dhageystay eeladii uu ka dhashay Caydiid marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo kaliya adigu ma waxa leedahay hadda arintaas kama ayay ahayd ama ay sanahayn ulqa isee waxaad aaminsan tahay dilka wasiirka wuxuu ahaa mid loo bareeray intaas kale inay iga jawaabtaa aad u jeclaan lahaa dadku inay la dhageystaan aragtada waa loor mana horugo hadlay dilku waxaan waa ku qeexay waxaan ku yiri dilku waxaa laga rabaa dil dhameystir markuu noqdo waxaa laga rabaa oo na qabi ahayn oo dilkaas dil ulqa u yahay waa in laga helaa shan shuruudood u buuxiya shanta shuruudood caa waxaan rabaa in bar inaad ka raadiso dil kiiska soo dhacay inaad shanta shuruudood ka raadiso waa marka waad waa dhageystay ha shanta shuruudood ma dhageystay inaad ku cishay ma maane marka shanta shuruudood maxaa maxaa maxaas leed maxaa ka qadam maxaas ka saxan oo meesha kama qanaas leeda hal arin baan ku xasuusinayaa adoo aad u mahadsan haye aydi qoriga qoriga oo lagu dhidilay ninka wasiirka ahaa qoriga lagu madelin tooray lagu madelin bud lagu madelin farkeed waxaan aaminsanahay in sida labada dhacday cadeeyeen in ninkaas qori aad ka 47 habad ka dhacday ee ku dhacday wasiir halkaas qodobaan haya habada ka ku dhacday oo gacantisa ay ka baxday sira mustaciidi taas baan haya ku qoriga wuxuu u baahan yahay naftirkiisa waxyaabo badan qoriga wuxuu u baahan yahay koow in la cabeeyo qasnadiisa labo in qoriga lagu xiro saddex in maxaan ku yiraahdaa qorigaas la furo ammaankiisa afar in qorigaas meeshii loogu talagalay in la aadiyo shan in keebka qoriga la qabto ma isku diidanna intaas waa wax jira waa okay hal arin anigu aaminsanahay caawa in lagu degdegay fulinta arintaas iyada ah waan aaminsanahay shan sano oo fursad ah ayay haysteen labada dhinac inay ku wada hadlaan sida aan filayo ku dhawaad oo baalma dhiman madaxweynuhu dabcan waa bini aadan waa la qalbi karaa laakiin muhiimadda aan ka hadlaynaa waxay tahay jimcale hadda caydiin ma soo laaba jimcale ikaa fiiri ma soo laaba isoo laabashaan kama hadlay hadda jimcale anigu waxaan ku yiri waxa tiri dilka inuu rasaasta caydi dil maba isku didinba inuu qoriga cabaysta inuu ku aadiyey inuu xabba daridi intaas baa isku haysta laakiin adaa hadda ku weydiinaya xamara joogta nin staff ah ee ciidan saraakiisha iyo wasiirada arkaysa wardii ka ah ee staff ah miyaad waxaad leedahay qorgiisu xabad ma raacsana
أمان كان أوفرنا ماذا قد عارعينيسا حمرنا وجوغا This is area حقي مريا حقي مريا مرك حقي مريا ماشي لفت الباب كده دي ساعته حسن الشيخ مدعوينها نيك عاور ديناي بستول دي صرصاص ورعصان تاي أمان كان أوفرين لا بيس ودي مس صابت الرتيل لفت قدير يا كان حكى لعل ليس كمان أمني كرو ويم بقى ضلت حالة دي ساساسة وأكو عنا عبد جمع عليك هذا مرحب ضبط أنا عندي جمع عليك هذا والله الله وضلك عني مكتب بروفيشن أنا وهذا الله في عام جمع علي أنا إسكو مدي دلن إن ويل كاني الله ونحرست عديد ولكن سراجي سيء ورق أحرساس والسيقة كعنتي سكب عضي قرق ويستكب عضي دي الشيء أيان هاي نسالة تس وإكزيكتر واسكو هاي نسالة لكن ما عنكارا سبب لابدو إسكو arin labadooda ka dhaxeysay oo sabab ka dhalatay oo ara abuurtay oo dara qorsheysay in la dilo ma jiri kartaa intaas oo sabab oo isku xiran salaan labadoodu wax ka dhixi kara ma jireen labaasin aqoon bisumaleen okay taas waa berdenes okay labo ara ka dhalatay aqoontaas isku lahayn wax ka dhixi haday wax ka dhixi waxba ka dhixi okay wax ka dhixi dhexdooda ay isku qabteen oo ara ka dhalatay عرق قبي مياه جرتا عيد عرق قبي مياه جرتا مقعي السراج وامي بابا كوش نيجي هطا اوكي لابا وعلا مقضوبة سدح سدح واد دلي سدح وحاوا دلكي ساكي مركو سوبح هاي دلكي انتو صدعين كار مسو مقرشي عيد ساكي مركو ارورتي سوبح هاي اوسو و هانت دورك استاف كون نقنايم وحا اقرشان سيد انو سودو عيدي او سودو مارتا وزير سراجي انو سودلو مياه جابكو اي او صحيحنا او بلانكاس كو سعود ما من سنة اوكي لاب سدح سدح لاس ميان لو ديك وحان هاينا لكن ان او ديلي قرقي سنو كود ديلي وليبا هال رساس او كود ديلي ايان هاينا او كلير وصح تاس لابا وحان هاينا ان عايدي دي هاينا عافمات غو نحن سنين لابا داس ايان هاينا waxaan raba marka shuruudaha dilku dhameystiran la yiraahdo waxa laga rabaa in 5 shuruudood uu soo bixiyo aan kugu celiyey markale su'aal kale oo meesha taalaxayta oo meeshan ka banaanka maadaama ninku aha askari tabar dhameystiran xukuumadu ma siisay sida uu shaqadiisa u gudanay taasuna waa su'aal ka ban dil ka banaan meesha in wax laga weydiiyo laakiin aan bayaan ma raadin su'aashas shantan ay aw kool gala in aw aan hor dhiga in hor dhiga shantan shuruudood oo saddex kamida ayna suurgal ka ahayn oo ina dhicin laba kamida aan hayo caafimaad qabkiisa iyo rasaas u rid aan ku si raaciye rasaas ridista hadana su'aal ka si qaba qof markay dilayso ay ku tala gasho waxa cadeyn waa inay hal iyo laba iyo saddex rasaas ay rido laakiin hal rasaas waa buqti nasiib qofna hal rasaas wax kuma disho kiis kastoo dila oo rasaas loo adeegsado wax ka badan hal xabo ka badan ayaa loo adeegsadaa jimcaale marka waxaad leedahay caawa meeshaas waxaana ka muuqan in siraaj aana si kasa aan loo dilin laakiin gacan xilkas dara hayso ayaa dishay ayn aaminsanahay balse aan u bareerin madaxweynuhu awoodsa uma lahayn inuu xaajadan si kale ku xalliyo madaxweynuhu so uma jeedo kiiskan inuu yahay kiis duleel badan ka muuqdo ilaa waa sharci dejiyaha dhabta ah haddii xaakimku soo maray oo soo baasgareeyey inuu yahay dilkaada dil ula kaca inaad la taliyayaashaadu kuu akhriyaan dulduleedka kiisku laftiisa meeshuu ka leeyahay eego gungaarka baaraha uu soo qoray oo dib loo eego soo kama ficineen bal aan xaqiiq aan hadleyna cilmiyan u hadleyna anaga labadii marxuum waana daayeen laba nin oo soomaali ahay caawa waa naga hooseeyaan laakiin walaal adoo maasan saddexdaa su-aalo oo meesha ka maqan su-aalo jawaabta waa ku siiyo kalmarka waa mahadsan tahay marka hore horta waxaa ogaataa dadku waa bini aadan bashar ilaahay abuurtay weeye qaladna wuu dhacaa anigu waana kuu sheegay markii hore waxaan ku yidhi waa lagu degdegay fulinta caydiid madaxweynuhu waa qofka uu sareeya dalka maanta mas-uulka ah adduun iyo aakharana uu ilaahay astiga kala xisaabtamayo haddii uu wanaag sameeyana wanaagiis inuu alla ku abaalmarinayo hadduu dalkan iyo dadkan dembi uu ka galana maalinta qiyaamo allah subxaanahu watacaala waa ninka uu kala xisaabtamayo
إلا هدا أنجا وحور كصوب حي أو فيلا سوماليا ما هيدو ويرنتا وجوابي سو خالد يصح من نوع لكن وحن أمين السنة هاي أني وأركت ذي إذا إن هالكاسي وذيب وقد عي وذيب كاس لعينة كل اللي غفر ليو دولتي سوماليا إن أي جواب كبيرة الله غنيا سيد أي وحود عين لكن مرحلة الضانت الدلكة كتشدها هذيكو خيمين ايا انكستور نفط بن آدن كأول لقويو عليه ان عبورتي ووحبادن كالشيغي وفك بن آدن كأول لبديلو دين توحيك غبتو واوكتهي نن اسلام باتهي نن قرآن كوحكي غانهتهي حساء هاته مهمة دوحيتهي مركع عاوه وانكال لنا وعيتهي الله يرحمه عيديد إلهي ما غير غبطه وماشي له وذا تعدي نذكر لنا وذا دمنا يعني هدي عيديد للدلمية إيه حقدر اللي ودي لينا ما أنت قيامه وبحسن يعني سراجنا السيد وكله لكن مهم دو أنا فوكس كسرنا أو كله فلنا عن إنه صنصان قن سيدي مركع عدالة الله هلكرا هاسان قباني كمويانه إنه وقت يعد زايد لغو هي مقبو ومدحوينه أصاب ذلك كمسؤولة أصاب دارتي كتاب قعنت أقلي وناك إيو خير إيو شرها دو سمعني إلهي باكل عصاب تمية وناك دو سمعني إلهي باكل عصاب تمية أنا وإنت أصاب قرن لها أوكي جمع الله ما ستا أقدمين توحر أقبل إنك كارهضو يعني قابك اللي وجه يعني كارلينا معناها أنا قد عن شعبك الصوبالينا وأنا اللي حساب تمك الرامسولين تينو وأنا قصب شرع قفت برأيك وإجفه من جفه إلهي إن أنا ترى كل صن قوم وحن كحسا طبعاً وايد عظيم لكن صن قوم حتى كيس كلا جرو أصلاً دلة أو مدو إن اللي تجي أصلاً هذا كان أو كله كبر درمبا أصلاً لفتيسو أصلاً هو كيس سركال ودري تليسي ودري وأنا واحد أرجع حوله ولي بس يقو مركز مركي محكمة دا كو أندعونا لها أنا جا بالآن اللهم بالوضع بالآن وحساء وحواسه أدي أنا مرنبا أنا كسرين سيرتيفيكيشن عن قيمة سمينين لكن دي الحواها بنان إن دي الكيس روفري وضع حكم كلاعب لكن حكم كي أبي الله جماعة هذا فرنتي حكم كدي الكهنة ماشي لو قط رجع سكول بروسيا لو مفل وارد تجي قاب قبيلة مدائن أنت سعر قبيلة كجرتي قاب كاس مدحون أصيحي ما هي صورك مدعينا ما هي كاتو سكرتا مدعينا إنه سووه لين عدالة جعلين رجال كائن صور كسمك عادك مربع دي أو تطفي السجل لفتيس أو كذا شيء وصلاص عدالة دي سوء جارت ما وما أنا أيد نبغى أي سر ماشي سكمل غن أنا قلت فكر كاب ومرة سنين ما أنا عام سنين فكر كده دون أيام قضاء وحوي أدم والصعدة مقدسة جوجا وحبذن بالغية بعينهم حلوة الواحد madaxweynaha hadaan anagu hadda qabiil ku riixno in saasiga oo seexay oo abgaal ah ama mudulood oo ka dhashay ah oo maalin kasta iskool buluusiye la geeyaa oo aragnaa horta taas dib u eeg labo laakiin ma aragtay qof aan abiil qaadan abiilkii aan la marsiinin ee xukunki dilka waa maasanta waa maasanta ahmed hada waa maasanta halkaas hal dhaliil bay leedahay meesha waa tuu ka hadlayay ninka wala shacabka ku mid ah macallimaha maxamed ibraahim macallimu dabcan dadku waxbay sawir bay qaadanayaan ninka la dilay madaxweynaha familkiisa weeye wax noocaas ah guux waa dareemaya laakin ninka asigaaba qiraal ahaa wuxuu noqday ninka aniga ninka ninka uu dilayna wuxuu ah sarkaal gaadiidka ka tirsanaa oo military ga waxaan filayaa wiilka in uu qaladaad dhacay oo ninkan dhibic saaray mushaarkiisu u dooday xuquuqdiisa isla markaana lagu jiray xaalad dalku horta sharciga military waa ka duwan yahay sharciga dadka shacabka ah waxaad ogtahay military abiil inuu qaad xaq u leeyahay maxkamadda kood maxkamadda fiscal kood ee tagna fiscal labaad ee la maxkamaddu waxay kala hadalay dadka heelada la ila ogaysiyo dardaar laga qoro waxa sadan qaabka loo farsameeyay ka hadlayna walaal sharci loo marsiiyay madaxweynu degdegta u soo xadil important muhiimadu aan ka hadlayo waxay tahay hata eelku waxa ka sii muhiimsan
ninka argagixisada markii la soo qabto darajada koowaad maxkamadda markii la geeyo waxaa la yidhahdaa xukunkan intaas waxaasaan ku xukunay haddaad xukunka ku qanacsanayna waa inaad rafcan qaadataa soddon maalmood gudahood waa dareemayaa taas laakiin kama hayno maxkamadda ereygaas iyadoo odhanaysa ninkanu qiraal buu ahaa aniga qofka haddii uu maxaan ku idhahdaa ii sheeg waana maqlayay odayaashiisoo ka hadlayaan oo haddana eetamayaan oo dhahaya qoyskii hebel hebel ahaa ee wiilka uu ka dhashay waan u tagnay dhowr jeeraan la kulannay sidaas bay noqotay bataatanba anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu haddii kiiskaas iyo kan aydiid isma laha wax badan baa u dhexeeyo in la siyaasadeeyo wixiina looma baahna annagu dalkan horumarkiisii horosocodkiisa ayaa danteena ku jirhaa adi waxaa laga yaabaa ilmahaada inay yurub kuu joogana wax kuu baranayaan laakiin annaga muqdishoaan joognaa annaga waxaan u hamuun qabnaa baahida nagu weynu haystaa waxay tahay dalkan in uu helo dowlad iyo nidaam iyoaaa wax kastoo soo qabta madaxweynehii wax kasta uu sameeyo xisaab la-aan wuxuu raba sameeyo marka caduuf madaxweynuhu uu cadaalad darro sameeyo maani adaa kula xisaabtamayno sharci dejin baa jirto adiga golaha sharci dejinta ee dalka u yaala wakiilaa ku leedahay anigu wakiilaan ku leeyahay inay fahanta aad isku day madaxweynaha waxaa laga yaabaa adna taleefonkiisu inaadan garanayn anna garanayn dadkana naga aqoonin taleefonna naga qabanaynaa dhici karto laakiin brosayska noo dhexeeya madaxweynaha waxa weeye annagu xildhibaanada baarlamaanka nagu jiro soomaalidu beelaha ay ku qaybsatay kuwa nagu matala ayaa looga fadhiyaa khaladku madaxweynaha galay inay kula xisaabtamaan horta marka horeysa waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed haddii aan nahay swtv somaliwadana tv waxaanu dhaaminaynaa maahan cid nacaabi cid aan sokomarsanayno laakiin muhimadda waxay tahay waxaan ka hadlayna tahay sida sharciga brosijirku u yahay macnaha cadaalad madaxweynu hadduu yahay iyo haddiina cadaalad ahayn macnaha falka uu sameeyo ayaa xukumaaya macnaha falka aad samaynaysahay wanaagaada iyo maaragtay iyo inaad falka aad samayso ayaa mar wuxuu cadeynaa cadaaladaad heerka ay gaarsiisan tahay annagu marka cadaaladdu falsamaynta ayaan ka hadleyna mooyaane ma dhehayno madaxweynuhu cadaalad waaye cadaalad ma aha laakiin anaga falkii xukmayna falka hadduu fal sawir wanaagsan bixinaa uu yahay waxaan leenaha madaxweynuhu war fiican buu sameeyey laakiin falka hadduu yahay fal aanan u adeegayn bulshada kala qaybinaa bulshada cadaalad daracada dee haddaan la sheegin aniga haddaan baarlamaankiigu sheegin ama xildhibaankiigu sheegin waa inaa aniga sheegaa media maxaan u joognaa media waa ifiyaha waa awoodda sharaad waa waa inaa sheegta tiraahdaa madaxweynuhu saan isaan ma aha sharcigu ma aha marka taasaa qayb ay kartaa laakiin waa ka aamuseena xildhibaankaygaa suga kaanadu marka xildhibaankii baarlamantigaygaan suga sigaa ka hadla saa i xisaabsan waxaas sharci maaha sharciganoo haddii adiga aadan sharcigaada aad ilaashan oodan ka hadlal oodan ihin waxaa waaye barnaamijkeen caawa halkaasaan kusoo gabagabeena waa anu axmed didacada iskusoo dobarid idinsoo tabiyey halkaad kala socoteen waa swtv somaliwadana tv alab waxaan rabnaa wargelin yar haddii aad jeceshahay barnaamij aad jeceshahay in laga hadlo ama qodob muhiima ama dad dulman oo mawduucooda in laga hadlo miiska soo saar u baahan welcome ayaanu ku leenahay wax shuruudan ku xiriira male balse whatsappka dusha ku qoran nagala soo xiriir wixii aad rabto ood jeceshahay ama mawduuca ama labada mawduuc aad jeceshahay in laga hadlo oo aanu shacabka soomaaliyed usoo bandhigno ama aan wada falaqayno muhimadeenu dalka anagaas kale warbaahinta warbaahintiina waaye cid walbaad meel kasta dunida ka joog warbaahin adiga aad whatsappka nagula soo xiriir talo iyo tusaalahaada waa soo dhaweynna maxaa waaya dalka anagaas kale waxaa xisaabtankuna inaan cid walba an la xisaabtan xaq baan uleena habeenka hadii wacnaado meel baa joogta cadaaladu hana shaqeyso wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu